جمهورية الفدرالية الصومالية بدنا حسن الشيخ محمود جدهان شعب الصوماليات هي كنول دلك جديه سيدي بدي سبا وحنلك السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بدنا مدح وينا مهاد أردن وحيوسك نات إله سبحانه وتعالى ودلك أن كسر دوجي مرحلة أذك وقاعدتي إنك بدن هالسنو oo hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni ah. Maanta waxaan runtii cagta saarnay isla markaana aan kaabiga u taagannahay inaan dhammaystirno hay-adaheennii aasaaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeen. Mudane madaxweyne, sida aan ognahay shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiillo. Wakiilladaasi waxay kaasoo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin isla markaana dhammaantood application ama codsi u soo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa farxadii runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la'eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed laga soo xushay in aad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotanta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad qiimeysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaal. Maanta, mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasakow mashruucaaga damuuxa ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amniga si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka u dhiiso daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayay dibi ogistiisa loo soo gabagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Soomaaliland looga nibkeeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale, laguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo da'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halkudhagga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay mudane madaxweyne inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo igu horreyso kadib dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad tayo leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan, isla markaana aan dhammaantiinuba istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadino dadkeenna dhibaatooyinka jira ee dabiiciga iyo midda kale ee runtii aan innagu ognahay ee aan la daalaa dhacayna muddada dheer. Aad baad umahadsan tahay mudane madaxweyne.